waxaa shalay galabtii kulan xiiso badan ku dhex maray garoonka biifsiga. Kulankaasi oo ka tirsanaa wareega sideed dhamaad kooxaha kale sita magacyada dhamays iyo egas qalax oo ku ciyaaraysay gacale. Intii aanu kulankaasi bilaabin, waxaa muqbaahiyaha badacas la hadlay wiilka uu dhalay allaha u naxariistay macalin qaasim oo isaga loogu magac daray koobkani iyo labada kabtan ee kale hogaaminaya labada kooxood, waxaana ka mid ah hadalladoodii: الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. عاد بعد ما هتنت هاي أرتا وح ما هاد إسكال إلهي إله وين ما أنت هالكن نقول كل مي كرون كن شرفت بدن قرحة بدن كل تاريخ ذا أبا هاي وح نكش هيك إنه أنا مالن تا كوب كحر مايو لكن ما أنت أدن سواش هذا كتشوابه waxaan u aragnaa runtii koobkan horta ciyaaruhu waxa la yiraahdaa al-aql as-saliim fi al-jism as-saliim. ciyaaruhu waxa weyn waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyaradu maaragtay lagu dhiirigeliyo xagga caafimaadkooda iyo xagga ma garanaysaa aqligoodaba lagu dhiso. marka waxaan u aragnaa qabashada la qabtay koobkan inuu yahay mid muhiim u ah dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. waxaanu ku rajaynahay da'da yar ee soo koraysaana inay iyaguna ma garanaysaa ku dadaalaan sidii ay ma garanaysaa jirka u dhisi lahaayeen, ciyaarahan uga qayb geli lahaayeen. marka waxaan u aragnaa faa'iido aad u badan insha Allah tacala. su'aasheeda labaad ayaa waxay noqonaysaa: waxaa jira dhallinyaro mihnadan iyagu hibo u leh, isla markaasina awood u waayey inay helaan garoomo badan. alxamdulilah, imika intii ugu dambeysay garoomo way soo kordhayeen, bal dhallinyarada ka niyad jabtay inay mihnadoodii sii horumariyaan, maadaama kuwa caalamkaba laga daawado telefishinada oo dadkooga horumariyeen. bal maxaad dhallinyarada niyad jabtay iyo weliba dadka ka taageera xaggaasa u qaabilsan, bal maxaad kula talin lahayd? bismillahi raxmaan raxiim. waa su'aal wanaagsan. kolley anigu qurbaha nin badan ku noolaa, ciyaarahana waan inta badan dadka xiiseeyaan ahaan jiray. waxa weeyaan adduunku aad bay u qadariyaan ciyaaraha, waxaanay geliyaan maxaan ku dhahday gacan weyn oo xagga dhaqaalaha iyo xagga ma garanaysaa fikradaba ah. dhallinyaradana waa la dhiirigeliyaa. taa nasiib darro waxaad moodaa in kolley, inkastoo dalkeennu cusub yahay oo aynaan ma garanaysaa dhaqaale farabadan waxu haynin in aynu ka yaro hooseyno, weliba xagga dowladda oo aan ku boorinayo inay aad u ma garanaysaa xoog gacan u saaraan. waxaan leeyahay dhallinyarada ka niyad jabtay, waxaan leeyahay ha niyad jabina, garoomadu way soo biirayaan. dowladdana waanu ku boorinaynaa haddii aanu dadweynaha nahay in ma garanaysaa ay gacan libaax siiyaan insha allahu tacaala. waxa weeyaan waanu dhiirigelinaa dhallinyarada qurba joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo caawiyaan ma garanaysaa waxyaabaha caruurtu u baahan yihiin, weliba dhallinyarada aadka oo yaryar xagga dharka, kabaha, maxaan ku dhahday dowladdana waxaanu leenahay ha la dhiirigeliyo oo garoomada ha la finance gareeyo, ha la dhiso si ay dhallinyaradu ugu dhiiradaan oo ay ugu ma garanaysaa ay uga joogaan tahriibta iyo waxyaabahan ay ku ma garanaysaa ay ku mashquulsayeen imaka insha allahu tacaala. waxaan ka sanaabayaa telefishinka caalamiga ee badcas 24. maanta waa maalin aad u xamaasad badan. taageerayaasha ayaad ka garansaa ciyaartu qiimaha ay leedahay. maaha gruub iska waa laga soo baxay ciyaartu, waxa weeyaan waa ciyaar waa naga out, waxa la marayaa gruub, waxa la marayaa state-state-dii kooxda laga badiyaa way hari doontaa haddii la haydhaa labada kooxood, kooxdeeda gacanle iyo dhamays ayaana wada ciyaari doonaa. kooxdeeda waxaan u rajayn doonaa maanta haddii ilaahay haydhaa inaan sidaan horeba usoo guuleysan jirno inaan kuwan dhamaysna ka guuleysan doono insha allah. taageerayaashana aad iyo aad baan u bogaadinayawaxaad nooga warantaa dareenkaaga kooxdaad hogaaminayso iyo halkaad weliba la hiigsanayso? wallaahi kooxdeeda horta dhamays guul baan rajaynayaa maanta. waxaan la hiigsanayaa inaan koobka insha allah aan hanano, raggii koobka hanata noqono. waa si fiican. kooxdaas ma waxay u badan tahay da' yar isla markaas inaad ku tabacdeen mise waa rag hore kooxa uga soo ciyaari jiray? labada kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaaraado qurux badan oo u badnayd difaac, maadaama uu kulankani ahaa knockout. koox kastina iska ilaalinaysa in laga reebo koobkani. waxaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda gacale, weeraryahan kooga ayaan la good, sidaasna hogaanka ugu dhiibay kooxdaasi. waxaanay ciyaarta haafka hore ku dhammaatay 1-0.
ay ku sareyso kooxda gacale markii la isku soo noqday haafkii dambe ayay waxa kooxda gacale la timiday goolkeegii labaad kooxda dhamays oo dadaal badan gashay ayaa iyana waxay keentay goolkeegii koowaad sidaasna ciyaarta kaga dhigtay 2-1 dhamaadkii ciyaarta waxaa gool kulaag ama rikoodh laga qabtay kooxda dhamays kooxda gacale ayaa waxay samaysay fursado badan oo doonaysa inay ku saddexaysato hase ahaatee waxaa ka diiday goolhayaha kooxda dhamays oo ahaa nin aad xirfadiisu u sarayso waxaana ciyaartaasi ku soo dhammaatay 2-1 sidaasna waxaa koobkaasi kaga hadhay kooxda dhamays imikii haasana haddii aynu ogno dhankaasi iyo caalamka xidiga xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa kalsooni badan ka helay kumanaan muslimiina oo ku nool daafaha dunida kadib markii uu baaqday kulankii xulkiisu la lahaayeen xulka qaranka Israa'il kaasi oo xidiga isku wadanka yihiin ee higwaayeen uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta inuu go'aankii kama dambaystaa iska lahaa Lionel Messi higwaayeen ayaa waxa uu yiri waxa uu Messina weydiiyey sidaan maskaxdagan ugu ciyaari karno iyada oo dad badan oo falastiiniina dhibaatoonayaan Lionel Messi ayaa hadal dhagaha islaamka iyo falastiinna soo jiidanaya u sheegay warbaahinta isagoo wajiga wax ku riday yuhuudda waxaanu yidhi ka ambassador UNICEF ahaan anigu ma ciyaari karo kulanka lagu horumarinayo dadka laynaya caruurta bilaadambiga ee falastiin waxa waajib nagu ah inaanu kulanka baajino sababtoo ah waxaanu nahay bini aadam ka hor ciyaartoynimada jibiilo ah madaxa xiriirka kubadda cagta falastiin ayaa hore u sheegay inuu miisi yahay asaan nabad iyo jacayla si kastaba ahaatee hadalkan ka soo yeedhay xidiga xulka qaranka Argentin iyo kooxda Barcelona ayaa ka caleysiyay yuhuud badan oo taageersa xidigan ayaan Faisal Maxamed Salafi shaqada madaxa banaane badacas magaalada Hargeysa.